السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرامج كيني كبر حسابته أونلاين ميل كست يجوب كست تشوفته. واحد نص عدا سؤالها أنا هين نقرأنا سا quadratic وش لسكا. أي نص عدا بلبق واحد أجيب السؤال شا. واحد ويكو جود جينا كويش نسولف الكويش لس ده أر quadratic in form. والسؤال form form قاب سابلين لو قولي كرم مركلا فضوغي إمكا محان لهذه السؤال شان هاي سنو جبالك أوصر هيا واحد هو 4 مركا جبالك أوصر هيا واحد 4 كويدراتك مها مركا إن جبالك كوحي قانا واحد 2 ومركا هايستي باور كي قامت دقريق أوصر هيا واي كويشن دقريق 4 بينو لانا دقريق واحد 4 ويا هل كاد نوكا إنو مرانا إنو سلاكتي مكا سايت هاي قاب كويدراتك وغمش غين كرم يعني محانا وغمش غين كرم لكن وين كل غيرنا Okay, what are you doing? Let y halak at x square. So, interesting event on the back of the time. Mark over is y man who have no pardon x square. Male casso x square, salam hand again, boy in the game. Had double had d x and had then y the opal in x square. Then and y square my lacanis. The camera is x power 4. X power 4 waxaan ka jeebinaya x power 2 into whole power 2 baan doonaya minus 25 x power 2 plus 36 equals 0 arde walba imka halka ku arkaa halka x square ay taalo waxaan dhigana y baan dhigana halka waxaan dhigana y de halka x square ay taalo y baan dhigana then waxaan dhigana 4y then inta x square baa ino iyo y no le جبال كي قلنا ما بحوا تومر واي سكوير ماينس 25 ماينس 25 هيا بلاس اكس سكوير ما حينو لكت واي ما بينو لكت بلاس 36 ايكوال 0 بس طريق الكوادراتيك اللي كسور لعنا انت هاول لغني مرك انت هاول لغني مرك حين يالي نهاد ربا وحين يالي لا ان اي واحد كبضان تاي 1 او كوادراتيك كويشن كان سور لغني B is minus 25, C is 36. Now we'll go back to the quadratic formula. Minus 25y plus 4 times 36. Mahasoba here 4 times 6 waffle latan 11 sita 4 times 3 and 1 so while the yotoman yeah 11 and sita for yotom 144 equals 0. Had the 107 another loud on a barrel of the school finance here before the offer effort. Mercury scoogie and melicale guiana in a sea shiny lot. Is he rather bocoli offer effort and bring the credit bar in? لبي يصير عمرك اللي يسكت جي يعمل لك الجويشن اللي عطى النسيه ما ينسى مرك اللي يسكت لفتنا بقولي أفر يا فرتن بلا سين النسيه بسم الله هذا عن بركة ورحمة سوا قادنا ما ينسي 16 بقى كم بده يصير ده بس أو ما ينسي 16 مرك اللي يسكت لفتوا 144 على بدو تمام سواء نقول صورة نبى بس كده هنا وهاي وما ينس على بدو وما ينس بارك الله فيك وانا هرو يسكت سوا قاد دقة ورايا لبي ده يسكت جي هذا على بدو كده كده يا يسكت مده ويسكت جي وما ينس 25 ماشي محينو يلا minus 25 بينو يلا محينو يلا minus 25 بينو يلا and school of the minus 9 times minus 16 و plus 144 okay لماذا يصير بينو قادان هنا لماذا يصير معقول كو لماذا يصير هذا وارد يو واني قهرا لدي كو شاية غاية and اي دوام حوا 4 هذا اي دوام كبادان تهي system كم بولغا شرعيني y square لبو كده چي بيه تاتون تهي and y square لمو كل شيء بيتو دلتا محن لنا y square من كل فوق يعني y square كا من 16 كل فوق
marka waxaan ku haysaa halka maxaan ku haysanaa 9 minus 9y iyo minus 16y labada isir aynu haysano mid waxaan ku xidhanaa ka u horeeya midna waxaan ku xidhanaa ka u dambeeya originalkii 144 kan isaga original ma deedna markaynu kan aan ku xidhnaa mid aan group ka dhigno kan aan ka u dambeeya ku xidhnaa group ka dhigno ama ka u horeeya waxaan isweyn isirina marka adana kala dooranaya sida doonto u kala doornaya bal hadda waxaad soo jeedaa 4y square waxaan ku xidhayaa 9y gurubayn ku dhigana marka kaa waynu qaadan dala socore kaa maxaynu ku xidhnay ka horeyn ku xidhnay maxay noo dhiman 16ka 16kana ka u dambeeyaan ku xidhaynaa haddaba 16ku wuxuu wataa minus minuskiisi markaa bartaasaan dhigayaa minuskiisi dibadda loo saaraa 16y baan odhanaynaa 36kaasaan ku xidhaynaa marka 36 equal 0 baynu odhanaynaa okay halkaa ardayu maxay noo hore labadaasi common factorkii wadaagaan muxuu inoo noqonaya dee y unba wadaagaan wax kali wadaagaan madaheysaanba y unba common factor y ka wada saar xaggan y uqayb 4y baa ku hadhay xaggana y uqayb waxaa ku hadhaya minus 9 and minus 9 baa ku hadhaya sax halkana maxaa labadan isirka ugu weyn wada qaybsan waa 4 4 ka wada saar 4 ku baxay minus kaasa ku dhacay minus noqonaya marka minus 16y marka minus 4y loo qaybiyo 4y balaas ayaa meesha ku hadhay balaas 36 marka minus 4 loo qaybiyaa minus 9 baa ku hadhaya equal 0 inta hadaba labada dhexe waa isku mid mar hadii labadaas isku mid noqdaan jawaabtaadu waa sax baan ku ardayba horena soo dhiganay labada dibadan isku xidhaynaa oo waxaynu odhanaynaa halkaas y minus baynu odhanaynaa y minus 4 iyo 4y 4y minus 9 equal 0 baynu odhanaynaa equal 0 baynu odhanaynaa markaas equal 0 baynu odhanaynaa markaas hadda waxa weeye kaar gaar baan sii ulikisiinayna kana gaar baynu sii ulikisiinayna hawsha way noo soo socotay waxaan odhanaynaa haddaba y minus 4 equal 0 or 4y minus 9 equal 0 4 kay naga wareejiya deedna waxay noo leegaysaa y to 4 baynu odhanaynaa or 9 kay naga wareejiya 4y equal 9 kaas wuxuu noqonayaa baas wuxuu noqonayaa markuu wareego 0 kaas tagaya deedna xaggan afar qayb xaggan afar qayb y du mar waxay noo leegtahay 4 baasa or marka labaad way leegtahay xaggan afar qayb xaggan afar qayb y du waxay leegtahay 94 by 4 haddaba akhyaare inagu ma inaan raadinayn y ma inaan raadinayn isleegteen waxay ahayd degree of 4 basis yan degree of selecting a 4 buha meel kasta oo ayaga way taala maxaan dhigaa x square baan dhigaa marka oo inuu x square raadinayo ma halka ay hadaba taalo y maxaan dhignaa x square baan dhigaa therefore x square equal 4 or halkaan maxaan dhignaa way taalo x square baan dhigaa x square equal 94 by 4 waayo bahasha marka hore quadratic baynu ka dhignay oo formkeenu kula soo baxnay mar haddaan la soo baxnay meel kasta ay way taalay x squared meel kasta ay way taalay x squared bahasha formkeenu inta soo weeyo waxa ma okay hadda waxaan leenaa x sin squared baa wata xagga squared ka saar waxaan leenaa x waxa leegtay plus or minus square root of 4 xagga squared kan ka saar oo plus kan ma qaatay xagga squared kan ka saar laakiin waa plus or minus ay loobin waan imkeedii shay xagga maxaa leenaa squared ka saaro marka square root x laga saaro iyadu plus or minus minus kuma baahna plus kan baan sawgud baan plus ka qornay marka x marka ka waysana equal xaggan waxaan dhahnaa plus or minus square root of 94 by 4 okay and 4 ka square root ka baxaya x maxay leegtay marka plus or minus 2 or x waxay leegtahay plus or minus 9 square root ka saar waa 3 4 no square root ka saar waa maxay waa 2 afar tii qiyam iyo midna kaysan laba 2 midna minus iyo midna plus yahay ee laba 3 divided by 2 ana idin qorba solution sadka afartii qiimo iyo barta weerad ka heshaan waxaan odhanaa keeba yar waxa yar maxaan ma ugu yar minus 2 baa ugu yar minus 3 divided by 2 baa ku xiga 3 divided by 2 iyo 2 afartii waa kuwa waa jibaarkeen muxuu ahaa 4 buu jibaar kuwa hadda waxa weeye isleegyadu markay form ka noqdaan insha Allah form ka sadba shaqeeyaan wixii quadratic laga dhigi kari waayeen hadii la yiraahdo wixii quadratic laga dhigi kari waayo waxaan ku qaadan doonaa long division key ama synthetic division baan ku qaadan hadii aad oo iyago ino soo socdaan laakiin wixii quadratic laga dhigi karay form kama loo qoreysanaa dhib yar oo ardayga quadratic bidda sifir aan garanay
انت بحيث حيستك تاكل من دونانا. ومحمد علي اذن الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.